رب قد آتيتني من الملك وعلمتني من تأويل الأحاديث فاطر السماوات والأرض أنت ولي في الدنيا والآخرة توفني مسلما وألحقني بالصالحين. بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، ما بعد. باب الصدقة المواشي حولها الله نقضوه الصدق السكدوه. كلمة الصدقة السيد غالب كوياه عندما وحى الله برطي وحي أن زكاهين، لكن كلمة الصدقة في لسان الشارع قرآنك إيا الصنة صدق زكان وين نقطة صدقة الصنة وين نقطة تطوع سكان والدها الصدقة والدها قرآن الكريم كذاسو استعماله. إنما الصدقات للفقراء والمساكين والزكاة والدها خذ من أموالهم صدقة تطهرهم وتزكيهم. مركز الصدقة سكان والدها وذكرا مدي أو محوها الصدقة أن واجب كاين ونقوم كرت. مركز الصدقة المواشي والزكاة حولها النول وجمع ماشية ماشية نوحل حولها للنقضه. عن أنس وحل الجوار أن أبا بكر أبو بكر الصديق كتب له وحوق قري كتب لهم وحوق قري أبو بكر دتك. طيب إن هذه مدني واك هذا الكلام قري إن هذه مدني فرائض الصدقة صدقة واجبات كذي واي أما مقادير تذي قياسه ذي التي مدى صو فرض أو فرض يلي رسول الله صلى الله عليه وسلم على المسلمين مسلمين تأو كفر يلي يعني الصدقة دي الزكاة دي والنبي واجب يلي قياسها دي واجبات كذي يوات. طيب التي مدى سو أمرها أمر الله الله أمري بها يضع أمري والرسول والرسول كي سنة أمري والرسول هدو ووضع دين قرية سامة دين قرية. طيب عند البخاري إساق كمدر والرسوله ورقعين نقول إساق التي أمر الله بها رسوله وهذه ووضع لك حرفه بخاري نصيد السؤال. فمن سئلها روحي لويديو من المسلمين مسلمين تكمدة على وجهها وجه هذه الطريقة هذه صحدها لويديو فليعطيها هبحيو هسي عدة صعتي أرورنا إساسي وجه هذا لويديو وحوه سيداسي شريعته أشيكتي قياستك وواجي بيسا حوالها كواجي بيسو سيادة لهين وجهك الروحي اللوغوي ما دول لك قادة يهبحي. طيب ومن سئل الروحي اللويدية فوق ذلك كاوح كسيات وحي لقولها وح كبض الروحي اللويدية فلا يعطيه يوصن سينين ساسم معنا يعني ودولدي أما والنظام كي أما سكدي كان بالقولي سكدا انتي حولها كقو أيسي وح كبض هدي لك عربو وديدي كرتا وادو ديدي كرتا نينك الله صوت درس كذا أورورناي هذا اللي يقوم له بعدي كرت فلا يعطيه يوصصين. طيب سوي مرك مقادير تاسي هي يعني فرائض تاسي وات مرك فيما دون 25 شن يلا واتنوحي كهوس يوم من الإبل جيلة الغنم أربعة هذي والغنم بوابه يقرأ مشاس أدو إذن قرن تيوود كسر مش صح ما. طيب فيما دون 25 شن يلوات وحي كهوسيو من الإبل جيلة الغنم أربعة هذي شن يلوات وحي كهوسيو جيلة وح كبح يو أري وشن يلوات وح كهوسي أفر يلوات يوحي كهوسيو. طيب في كل 5 أوكي سي الله بحنا ياوه في كل 5 شنتين في خم في كل 5 ذود شنت لذود لحظوظة وحاء هذي شات النيف أريا ذود كوحل إلى هذا وجيلة كوحدة كوح جيلة يعني واحد أما هل لبك باللو إلى طبعا حقاير وجيلة إلى هذا ذود كليلة سأصلوا بيطلع marka tulud yani shan tuludood shan neefo geel ah waxa ka baxay may shan kasta neef ariga ka baxay
shan kasta aan meesha faanay bimaana wax weeyaan shan markay tahay waa neef markay 10 noqotana 15 waa 3 neef 20 waa 4 neef tirada u dhaxdhaxaysana wax ka soo qaad male shan baynu neef haday 6 noqoto waa un halkii neef 7 waa un halkii neef 8 waa halkii neef 9 halkii neef waa 10 markay xidanto 2 noqonay shan shan ta saas laga wada marka wixii shan ka yar waxba ka soo qaado oo siyaada macna tayib fa idha balagad haday gaadho geeli 25 shan iyo 20 haday gaadho fa fiha dhaxdeeda waxa ahaday oo ka waajibaya ibnatu makhadin ha ina hooyo u reeba la yiraahdo ibnatu makhadin wa qalin nirig booye hooyadeed ay riman tahay daadi iyada ku xigtay bay riman tahay sanad bay joogtay sanadkii labaad bay gashay way ku dhex jirtaa bintu makhad balila makhadka wa urk ama rimananta leeda marka hooyadeed ba riman ayaduna sanad bay dhameysatay sanadkii labaad bay ku jirtaa waana qaalin ama nirig dhe taasa ka waajibaysa 25 طيب الى 35 الى شن يصدن لغا غاړو ماشي ما حسوق لي مره شن 20 26 27 28 29 صدن صدن يكو صدن لو صدن 3 صدن 4 الى اد كغاړو ها الى صدن شن غاړو الى انتاس هلكا نيف نيرغتاسي سنه كجيرته كي 20 كجيرته ام با كواجبيس ma kordhis ninka 35 neef oo geela leh iyo ninka 25 leh isku sakay bixinaya asumaar inta u dhaxayso isku mid aw qasba leh dadaw tigdoon tayib fa in lam yakun hadaysan ahanin ibnatu makhadin nirig sanadkii labaad ku jirto oo hooyadeed ay riman tahay hadii ba geela laga waayo waati ku waajibtay ee u bixin laabo ba geelisa ba ka waayo فابن لبون فعليه كركيسا وحا هذا ابن لبون ان هويو ان هويو ه عليه ذكر او لبه منو قرار قال لو سنه ودمات او سنه 3 كو جرا او لكن لبه قيل وحوك القالسين ددغا اي لبك وحا قالسن dadiga qalis saas taradi qalinta halka sano dhameysato iyo qalinka labada sano dhameystaba isku mid ah hadii marka qalinti halka sano jirtay laga waayo qalin laba sano jira marka laga qaadiyo fabnu labuni way dhakaru tayib fa idha balagad haday gaadho 46 ila 35 soomaanad 35 kasoo bilow marka tiradii hore waxay ahayd 25 ka soo bilow ilaa 34 waay hadana 35 bay talabaad ka bilaabaneysa ilaa laga gaado fa idha balagad markay gaado 46 46 markay gaado fa fiha dhaxdeeda waxa ahaday oo ku waajibaya xiqatun ayaa ku waajibaysa xiqatun waxay wadaadeen u dhigi jireen waa qaalin awr mudatay yaani inuu ratigu abaahiyo bay gaadhay way oo daba dhigayo taruqatul fahli soo dhaafna ha hanka boodi fa idha balagat 36 kan kitabkayga saqad baa ku jiraa هاي طيب فاذا بلغت هدي قاعده 36 صدن يلح تيور صدن يشن باي كو اكيد ففيها دخده وها اهاتي ابنه لبون ها انه هو يو ها انه هو يعانلي او ددغا
ila 45 ila 45 laga gaaray ila 45 laga yani 36 ila 45 waxa ku waajibaysa qaalin laba sano dhameystay sanadkii saddexaad ku jirta asaas tayib inta saayiga iga go'anani fa idha balagad haday gaadho 46 46 fa fiha dhaxdeeda waxa ahaatay markaas xiqqatun qaalin aw rumudatay oo gaadhay inuu ratigu abaahiyo taruqatul fahl matruqatul fahl oo rati abaahi gaadhay taraqada macna waa ratiga markuu hasha riminayo yaani abaahin baa leeyahay abaahin baa waxba loo kala isticmaalaa saarasho iyo abaahin iyo fuulid iyo waxba loo kala isticmaalaa luqada Soomaaliga marka geela abaahin baa leeyahay marka taruqatul fahl rati abaahin gaadhay ama xilliga ratigu uu rimin laha gaadhay way macna xiqadana waxa la yiraahdaa saddex sano u dhamaato sanadkii afraad bay ku jirtaa geela xilliga soo rimaa tayib ila 60 ila 60 laga gaaro qalin taas laga bixinaya sanadka afraad ku jirta 30 waxaanu jira 46 laga bilaabo ila geelu 60 ka gaaro tayib fa idha balagad haday gaado waahidatan wa 60 60 iyo koow haday gaado fa fiha dhaxdeeda waxa ahaatay markaas jada'atun mid sanadkii shanad ku jirta qalin sanadkii shanad ku jirta ila 75 ila 75 laga gaado intaas laga bixinaya waas kumid fa idha goorti balagad ay gaado 76 todobaatan iyo 6 fa fiha dhaxdeeda waxa ahaatay marka binta labunin laba qalmoodo ilmo hooyo aanale oo yaani laba sano dhameystay sanadkii saxadna ku jira oo laba aba marka ka baxay ila 90 ila 90 laga gaado fa idha balagad markay gaado waahidatan wa 90 90 iyo 1 markay gaado fa fiha dhaxdeeda waxa ahaaday xiqqatani laba qalmoodo gaaray xilliga ratigu abaahin laha taruqata alfahli rati abaahin mutay inuu ratigu abaahiyo rimiye mutay oo sanad waxay ku jiraan marka sanadkii afraad ku jira way ila 20 wa 100 ila 120 laga gaaro 90 iyo 1 ka bilow ila 120 yaani ninka 120 kale iyo 90 iyo 1 ninka la waa isku sako inta u dhaxaysan waa lamid tayib saas weeyaan waxay ka bixinayaan labada qalmood ee sanadkii afraad ku jira fa idha zadad haday ziyado ala 20 wa 100 boqol iyo 20 haday ka siyaado walaw halna ku darmade boqol iyo 20 ma nade boqol iyo 20 iyo 1 haday noqoto qoy boqol iyo 20 ka dhaafto he fa fi kulli 40 afartan kasta dhaxooda waxa ahaad ibnatu labunin qalin sanadkii saddexaad ku jirta tayib wa fi kulli 50 konton kastana dhaxdiisa waxa ahaaday xiqqatun qalin sanadkii afraad ku jirta saladaas marka inta markii lagu soo gaarsiiyay 25 ka soo bilow inta hore qiyaas iyo qaacido ay ku socon karto ma jirto inaad xifdido un waay boqol iyo 20 geelu markuu ka siyaado qaacida lagu siinaa marka qaacidada lagu siinayo wax weey tirada geelu uu yahay ayaa waxaad u qaybini konton iyo 40 waa inuu wix imisa konton baa ku jirta imisa 40 sabu noqon kara baad dhig wixii konton ah waxaad ka bixinaysaa qaalin sanadkii afraad ku jirta wixii 40 waxaad ka bixinaysaa qaalin sanadkii saddexaad ku jirta sida kuwad marka dawaaleyk garo oo marka tirada ee sakadu uu ay ku waajibi wixii inta ka dambeeya waa tiro guntan 130 140 150 160 170 saas ay u soconay wax dhexda galaya oo dhan aw qas ba la yiraahdaa waxba ku waajib maaya kaba soo qaad 120 soomaanan joogi 120 markaad ka tagto tirada ku xigtay guntan waa 30 130 bay noqoto 130 waxaad ka raadisaa imisa kontonaad imisa 40 baa ku jirta hal konton horta gooni u saar
waa soo haray sideetan ma soo haray maxay noqonayadana laba afartanaad okay kontonki maxaa ka waajibaya xiqqa sanadkii afraad mid ku jirta labada afartanaadna laba qalmood oo sanadkii saddexaad ku jira marka waxaan leenahay waxa ka waajibaya xiqqatun wa bintalabunin laba binti labun oo mid walba afartan ku iimaaneysa iyo xiqqa kontan ku iimaaneysa soma tayib boqol iyo afartan buu gaaray boqol iyo afartan meeqa kontonaad baa ku jirta laba kontonaad iyo hal afartan meeqa noqon marka laba xiqqo iyo hal binti labun soma kasco boqol iyo konton gaarsi saddex qawa ilaa saddex kontonaad boqol iyo lixdan tag meeqa noqon waxba inaan ka soo hadhin baa la rabaa tirada waxba inaan soo hadhin afar min afartan waa soma meeqa ku waajib marka afar binti labun baa ku waajibays tayib kasco boqol iyo toddobaatan tag konton gooni isaga saararto maa soo haday yaa boqol iyo labaatan meeqa afartanaad waay saddex afartanaad saddex binti labuun iyo hal xiqa waay wahaakadaa dawaalayka boqol iyo siddeetan ku soco boqol iyo siddeetan meeqa waay afar afartanaad waay afar binti labuun baa waajibaysa maba jabaysaba qaacidadaasi saa unbay ku soconi soo ma laakiin qaacidadaasi waxay ku soconi wixii ka dambeeya boqol iyo labaatan boqol iyo labaatan inta ka horeysa waxay kaa rabtaa inaad xifdido saa ma u fahantin tayib taas intaas wey marka saas daraaddeedba wuxuu ina yidhi faidaa zaadat hadday ziyaadu geelu calaa cishriina wa mia boqol iyo labaatan hadduu ka siyaado fa fii kulli arbaciina afartan kasta dhexdiisa waxa ahaaday ibnatu labuunin wa fii kulli khamsiina konton kasta dhexdiisana waxa ahaaday xiqatun bahaat qaacidada markaad ku soco tayib kuwa dhexda ku jirana waxaynu nidhi aw qasba la yidhahda waxba laga soo qaadi maayo yaani ma xisaabsana iska ahaan wa iska siyaado faidaa goortii tabaayana ay kala duwanaadaan asnaanul ibili geela da'diisu fii faraa'idi sadaqaati sakooyinka faradkooda iyo waajibaadkooda ama maqaadiirta zakada faman balagat ruuxay gaadho marka cindahu agtiis halkaa wuxuu rabaa inuu ka hadlo waa xadiidku ka hadlaya da'dii iyo sanadkii laga rabay ma haysid laakiin waxaad haysaa sanad ka yar ama da' ka yar ama da' ka weyn baad haysaa maxalan qaalin laba jir laga rabay sanad jir baad haysaa ama waxaad haysaa midii da'di iyada ka weynayd baad haysaa see la yeelayaa way marka masalada ay masalada hadda uu ka hadlayo faida tabayana haday kala duwanaadaan asnaanul ibili geela yaani da'adisi sanadihiisa fi faraa'idi sadaqati zakada faradiyalkeeda faman balagat ruuxay gaadho marka indahu agtiisa sadaqatul jadaca qaalintii sanadka shanaad ku jirtay sakadeeda ruuxii agtiisa ay gaadho oo walaysad aysanna ahaanin indahu agtiisa jadacatun qaalinta sanadka shanaad ku jirtana ayna agtiisa ahayn wa indahu agtiisa waxaa ahaatay xiqatun ba ahaatay midii saddex sano dhamaysato sanadka afraad ku jirta agtiisa oo haya tii laga rabay oo sanadka shanaad ku jirtayna ma hayo oo xiqada ahayd fa innaha xiqada uu hayaay tuqbalu waa laga aqbali minhu xaggiisa taa yar ee tii laga rabay ka hooseysa ka da'yar taas waa laga qaadi wayajcalu wuxuuna yeelayaa macaha la jirankeeda oo uu ku darayaa shaatayni laba neef oo ari ah in istaysarata hadday fududaadaan lahu isaga u fududaadaan maadaama da'dii laga rabay mid hal sano ka yar uu hayo taasa laga qaadi naqsiga meesha ku jirana wuxuu ku kabayaa laba neef oo ari uu raacinayo waa hadday u fududaato way labada neef oo uu helo way
aw amasa 20 labatan dirhaman oo dirham ayuu raacinaya yaani ama laban neefo ariga haday u fududaato haday u fududaan waydana lacag buu ku daraya oo ah 20 dirham tayib ومن بلغت روحي اي غادو عنده اكتي صدقه الحقه تي رتيغه مودتاي او سندكي افراد كو جيرتا قالين تاسا اكتي صدقه صدقته اسكدو بخين لها والحال ليست اين انها عنده اكتي سنه الا جذعه تي يدا كوينيد مويه تو كلمه بهايبا يعني دادي كوينيد او سندكي شناد كو جيرتا ايو هيا ما حنا لغا ربي sanadkii afraad mid ku jirto daada yar baa laga rabaa ma hayo daadi yaray daadi ka weynayd buu haya marka maxaa la sameynayaa wa fa innaha jada'a tuqbalu wa laga aqbali minhu xaqis taasa laga qaad u hayo wa yu'tihi wuxuna siinaya al-musaddiq ninka sadaqada ururinayaa wuxuu siinaya oo zakada ka qaadaya dadka 20 abu siinaya 40 dirhaman oo dirham aw shaatayn ama lama neefo adiya bimaana wax weeyti hor aksigeedo way misaladii hore aksigeedo way macna asaga waxa laga qaaday neefkii saka ahaan ugu waajibay midkii ka sareeyay baa laga qaaday siyaadada la socota ninka sakada ururinaya waa inuu celiyo oo ama laba neef oo ariga u celiyo ama uu 20 dirham u celiyo sidaas aa looga qaadi marka tayib ويعطيه حسين يا المصدق نك صدقه ارورن يا 20 درهما او شاتين ومن بلغت روحي اي غاده عنده اكتي صدقه الحقه حقه الصدقه دي الزكاه دي با اكتي غاده وحولي سلو يش وليس من اهان عنده اكتي سما اهان حقه ما هيو وعنده اكتي سوا حاسه اهات ابنه لبون من سنه صدحات كجرت ومركا وي كيرتا سوما حقه وسنه افراد بي كجرت ibn tulabun kuna sanad ka saddexaad bay ku jirtaa sanad bay ka yirtaa maayid walaysa indahu saas maayid qorant ma yuu dambeya warkas uu dambeya waxaa weyn ka go'an yahay ama yaqdi naam marka xiqqa laga raba walaysa indahu akti sama ahanin wa indahu akti sa waxa si ahata ibnatu labunin tika yarid ba ah fa innaha ibnatu labun ka oo tayra tuqbalu wa laga aqbali minhu xaqis wayajalu wuxuna yeelaya macaha la jirankeeda oo uu ku daraya oo bixinaya way shaatayn laba neef oo ariya in istay sarata haday fududadaan lahu isaga aw ama 20 abu raacinaya 20 dirhaman oo dirham markaasi wax weeyaan isaga marka ziyadada wato way sooma siyaadadii isagay raacday waa inuu iska bixiyo laba neef oo ariyo ku gudo ama 20 dirham waman balaqad ruuxi gaadho indahu aktiisa sadaqatu ibnati labun ibnatu labun sadaqadeedii zakadeeda aktiisa gaadho oo lagu yeeshay walaysad mana ahanin indahu aktiisa illa hiqqatun moy oo tika weynayda tayib فإنها حقدة تقبل ولا أقبل منه حقيس ويعطيه وحنسين يا المصدق كي صدقد أرورين يزكد قاد 20 درهما 20 درهم أو شاتين أبل نمنف وعلنيا لمنف وعليا طيب ومن بلغت روحي قاد عنده أكتي صدقة ابنة لبون ابنة لبون صدقدي دي با أكتي سقاده يولوغ ياشي وقال انت سنك صدحات كترتي وليس من أهان عنده أكتي ابنة لبون أكتي سأين نهي وعنده اكتي سوحا سعه ابنه مخاض مدي سند دميسه سند كلابات كجرتي ويده سند كير طيب فانها ابنه المخاض تقبل ولا اقبل منه حقيس ويجعل وحنا يليا معها لجيرنكيده شاتين لو نيفو اريا ان استيسرتا هدي فضدان له فضدان له اسغ او امس 20 20 درهما او درهم براعنيا او كدريا ومن بلغت روحي قاد عنده اكتي صدقه ابنتي مخاض ابنه مخاض صدقه اذا اكتي سغادي طيب waxa laga wadaa bimaana qaalintii sanad dhameysatay sanadka labaad ku jirtay ayaa sakadiisi noqotay wal hal laysa ayna nahanin indahu akti sana ma ahanin illa ibn labun yani
ibn labun dhakarin oo lab amoye maxaa laga rabay qalin ama nirig sanad dhameysato sanadkii labaad ku jirta tayib ma hayo wuxuu sahaya qalin ama nirig ama qurbac kulba ka dhahdaba sanad laba sano dhameystay oo sanadkii saddexaad ku jira sawaba sanad laba sano dhameystay sanadkii saddexaad buu ku jira macna sanad buu ka weeyay qurbaca suhaya nirigti halka sano ahaydna ma hayo maxaa la sameeyaa marka tayib wuxuu yiri marka fa innahu isaga yuqbal wa laga aqbali innahu ibn labunka ayaa yuqbalu laga aqbali minhu haqis qalin ka sanadka ka weyn ayaa laga aqbali walaysa mana ahanin ma'ahu la jirankiisa shay wa huma ahan yaani wa huyan qalin kaas ama qurba caasi sanadka ka weyn ba laga qaadi waxna loo celin maayo maxaa wax loogu celin waayay laana wan soo marnayo bilowgii horeba waxaanu niri qaalinta ama nirigta sanadka dhameysatay sanadka labaad ku jirta iyo qurba labada sano dhameystay sanadka saddexaad galay waa isku qiimo sooma kan hadii la waayo kana lagu gudi hadii marka uu tii dhadiga waayay kii labka ahaa la helay ka un baa laga qaaday waxna loo celin maayo walaysa ma'ahu shay saas laga wado tayib sidaas marka la isugu gudaya ahadiista iyada ah waxa dalishada ama hadiiska qaybtiisa waxa dalishada culimada qaar kood oo qaba sakada qiimo waa lagu bixin kara sakada qiimo waa lagu bixin kara yaani hadii sagel laga rabay bedelkiisi ari waad bixin kartaa bedelkiisi la waad bixin kartaa qiimihi inaad bixiso neefkii laga rabay ama xoolihii laga rabay laf ahaantoodii aadan bixinin baad heli kartaa qolada qabta waana culimada qaar kamid waa yani qiimihi inaad bixiso unbaa laazim ah wa asaxaysa laakin hadiisku macnaha ma faa'iideynaye macnaha wuxuu faa'iideynaya ruuxi wixii uu bixin lahaa waaya waxa intuu ka tago qiimihiisa loo ogol yahay marka ila waxay tiri ruuxi waaya jadaca waaya xiqa laga qaadi sooma waxna wuu raacin ruuxi jadaca xiqa ay ku waajibtay oo jadaca laga qaado isagiiba wax loo celin waxa la celinaya marka ejinsiga kale ama ariga ama lacagta waa markay suuroobi weydo yani da'di la rabay markii la waayo marka inda ta'adhur markay adkaato jinsigi iyo noocii laga rabay markay adkaato baa looga wareegi kara qiima iyo nooc kale looga wareegi kara saas waxa hadiidku ku tusaya laakiin mutlaqan ba qiima lagu bedelan kara biduni udrin kama muuqata hadiiska laakiin waa mas'ala khilaafiyo waman lam yakun ruuhu san ahanin indahu aktisa illa arba'un afar mayo min al ibili geela kamid falaysa ma ahanin fiha afarta dhixeeda shay'un shay ma ahanin oo waxba lagu mala hawa illa an yasha inu doono mooye rabbaha ninka iskale inuu ba doono mooye halka maxuu ku sheegay yaani wuxuu inoo u sheegay geela nisaabkiisa zakadu ay ka waajibto yaani tirada ay zakada waajibnimadeedu ku bilaabanayso waa afar wixii ka badan oo meeqa tishanwa sooma shan wixii ka yar oo afar iyo wixii ka sii yar ah waxba lagu mala waxba lagu mala bimaana ruuha iskale zaka kuma waajibayso laakiin haduu isagu wax sadaqaysanayo way u furanta illa an yashaa rabbaha waxa laga wada ruuha iskale isagu haduu sadaqo la baxayo de sadaqadu iyadu ma xidna afarta wada bixin kara qaar buu sadaqayn kara taa waa sadaqo aan laazim ahayn laakiin sakada laazim ka kuma waajibto marka nisaabul ibil wa shannaf iyo wixii ka badan tayib waana la isla ogol yahay khilaaf kama jiro mas'alada iyada tayib wa fi sadaqati alghanam alka marka geeli baan kaga soo baxnay geeli halkaas aan kaga soo baxnay wa fi sadaqati alghanam ariga sakadiisa fi saimatiha ariga kiisa foofa sakadiisa tayib idha kanat hadhi arhaatu 40 afartan markay ahaato fa fiha dhaxdeeda waxa ahaatay shaatu neef ariga
ariga sakadiisa hadana ari oo dhan ma aha fiisa imatiha ariga kiisa foofa la yiri oo daaqa banaanka u raadsada oo daaq Ilaahay dhaliyay soo daaqa oo wax juhdi iyo dadaal kale oo la galiyay ayna jirin la foofiyay uun geelna saasan ku soo marree fiisa imatiha mid foofta wa waxay ku tusaysaa inda jumhuurna ay qabaan oo aymadu ay qabaan xoolaha la calfiye xareysan ama geel han noqdo ama ari han noqdo ama lo han noqdo si ka lagu mala maxay leeyde kharashka ku baxay lagu calfinaya aan sahlanayn midda Ilaahay wuxuu bixiyay banaanka soo daaqaysa midda zakadan lagu leeyahay laga hadlayo waxa khilaaf culimada dhaxmaraya hadii sanadkii qaar kamidana la calfiyo qaar kamidana ay foofto soo daaqdo qaar wax ilayn waxa la qabanaya aqlabka sida badan baa la qabanaya inta badan miyay daaqays mise inta badan baa la calfinay qaar wax ilayn nisbada la fiirinaya adigu meesha tafasiil fiqhiya ku jirta ijtihaad fiqhiya laakin asalka xoolaha foofa zakada lagu leeyahay idha kanat hadhiyahatu 40 afartan markay ahato arigu fa fiha dhaxayda shaatun neef ariya ahato meesha waxay muujinaysaa ariga 40 baa nisaabka zakadu ka waajibta wixii 40 ka yar saka lagu male. Tayib 40 ki maxaa ka waajibi hal neef oo ariya ila 20 wa 100 ila boqol iyo 20 uu ka gaaro 40 ila boqol iyo 20 uu ka gaaro hal neef baa ku waajibahay ninka boqol iyo 20 ka ariga ale iyo ninka 40 ka ariga ale waa isku saku hal neef umbe ka wada bixinaya ila inta iyo inta u dhaxeys hal neef umbe waan saas u yahay faida ashkara saaybada smakleera geel wanaagay nirkee yaro oo aan luugayo aan waxba daabayn arigu waa leeyahay mana foofare luugay joogaa miyada soo galayna amsar leeyahay kuwa aan foofin nirgaha iyo xaraha iyo baraarka iyo kuwa aan foofin xareysan way ino soo socota manhaj lama hor orday dhahan darsigeena caawi ku imaan doonta insha Allah ta'ala. Tayib waan soo sheegnay waxaan niri labada khiyaar buu u leeyahay ruux yaani nirigta halka saniyo allah sanadkii labaad ku jirta iyo qaalinka sanadka saddexaad ku jiraay tan uu bixin kara tan uu bixin kara tayib faida zadat haday siyaado arigi haduu siyaado fa fiha dhaxdeeda waxa ahatay haduu yaani ka siyaado boqol iyo 20 fa fiha dhaxdeeda waxa ahatay shaatani laba neef oo ariga ila 200 ila 200 laga gaaro boqol iyo 20 hal neef baa ka waajibay laakiin boqol iyo 20 iyo kow markay gaadho kowgaasi wuxuu keenayaa neefka labaad inuu waajibo ilaa 200 laga gaadho waa neefki reebadiyuhu nacab yihiin adigiyo boqol iyo 20 sakadiina soo gashay neefka sanadka dhashay ama xilliga dhashay wuu nacab yihiin mid isaga ka weyn buu galaafan bay dhahan sidee uu sakan nacab yihiin reebadiya marka kaaso kale way nacbi marka 120 iyo kow laga bilaabo ilaa 200 laga gaaro laba neef ku waajibis fa idha zada haday ziyada wahidatan hal neef haday ku siyaado oo ay noqoto 200 iyo kow fa fiha waxa haday dhaxdeedo waajibaya 3 shiyahin saddex neef waadiya ilaa 300 ilaa 300 laga gaaro yaani 200 iyo kow waanu jeedaa 200 iyo kow ilaa 300 saddex neef ka waajibay. Tayib fa idha zadat haday ziyado way ka siyaado 300 marka ka siyaado fa fi kulli 100 boqol kasta dhexeeda waxa ahaatay shaatu neef ariya hadda marka qaacidadii lagu seenaya qaacidadii geel soomaayna marka 120 soo gaaray sooman qaacido laynama seenin ariguna markuu 300 soo gaara qaacido lagu seenaya qaacidadu waxay tahay marka 300 ba haduu soo gaaro dhaafay wixii inta ka dambeeyo 100 uu xisaabi
boqol kiibana neef ku waajibi wixii boqol ka yarna waxba ka soo qaadin qaadidu wasa fi kulli mi'atin shatun wa waxay noqonaysa marka 400 ila uu ka gaaro arigu saddexba ku waajibay laakiin marku 400 gaaro neefka afraad ba waajibay 400 markuu dhaafo 400 umba ku waajibaysa ila 500 u gaaro markuu 500 gaaro neefkii shanaad ba waajibay 600 markuu gaaro neefkii lixaad ba waajibay 400 markaa wuxuu xisaabi way macna fa fi kulli 100 shaatun way markaas wixii dhexda ku jirana xisaabin tayib wala yu'khadhu lama qaada buuri fi sadaqati sadaqada dhexda zakada dhexda lama qaado xoolahi laga qaaday hada arigi halkaas kaga soo baxay looduna way ino maan doonta insha Allah ta'ala wala yu'khadhu lama qaado fi sadaqati zakada dhexdeeda harimatun lama qaado harimatun neef duqobay oo da'a oo markuu duqobadii u da'a noqdo dhuuxa ka dhamaanahay isaga dhanba iska rafaata mid tacbaan oo da'a sakada lama qaado tayib wala dhatu awarin mid ceeb lana lama qaado mid ceeb iyo daliil leh oo markii suuqa lageeyo ceebtaasi ay qiimihiisa dhimayso kaana la qaadi maayo oo lama bixiyo tayib wala taysun lama qaado yaani qoodha yaani neefka qoodha ah ratiga inta badan hadda tayska waxa loo isticmaalaa fakhli baa la isku yiraahdaa laakiin tayska ariga loo isticmaalaa oo wuxuu noqonaya ama wanka idaha abaahiya ama sartade ayo sidoo kale orgiga riyaha loogu talagalay inuu rimiyo labadaas la yiraahdo tayska la yiraahdo marka isagana lama qaado asagu qiimo ahaan waxa laga yaabaa ariga kale la qaadayaa ka qiimo badan laakiin waxa dhici karaysa baahidiisa badan baahidiisa badan waxa u baahan ninka xoolaha leh waa u baahan oo shaqo wuxuu qabanayaa aan cid kale ina loo haynaa dhici karto saas daraadeed in qoodha laga qabtay iyadana sax ma wala taysun illa an yashaa inu doona mooyane al musaddiq ninka sadaqada bixinaya inu doona mooyi ah sidaas weeyaan hadii la yiraahdo al musaddiq oo saadka iyo daalka balashado bimaana wuxuu noqonaya ayil mutasaddiq ruuxa sadaqada bixinayo noqonay waana ruuxa maalig ee hantida leh sakadu ka go'aysa way sidaasayna xarakeeyeen culimada badan kood si kale hadii la xarakeeyo saadka la fududeeyo oo shidka laga qaado oo la yiraahdo al musaddiq marka wuxuu noqonaya ninka sadaqada qaadaya as-sa'i oo sakada soo ururinayo la soo diray ayaa la yiraahda musaddiq la yiraahda oo saadka markaan la shadin ah laakiin saadka hadii la shado mutasaddiq buu noqonayaa taadiya saadki baa la isku tadciifiyay ninka sakada sadaqada bixinay sakada bixinay noqonay illa an yashaa inuu doono mooyane al-musaddiq ninka sadaqada bixinay halka marka idaaf yaani istithnaagu wuxuu u noqonayaa taysku u noqonaya taysk oo neefka qoodha waxa uu la qaadi kara hadii uu ninkii sadaqada bixinahay soo istaajiyo isagu bixiyo laakiin kuwa kale uma noqonayo hayl kuwa kale la qaadi maayo wala yujma'u lama kulmiyo bayna mutafarriqin xoola kala tagsan lama kulmiyo la isku ma daro wala yufarraqu lama kala saaro lama kala sooco bayna mujtami'in ari xoola isku jira xoola isku jirana lama kala saaro khashiyata sadaqati sadaqa ka arkay darted yaani sadaqa iyo zakada ka baqitaankeeda darted la isugu ma daro ki kala marna ama ki isku jiray lama kala maro macnaheedu wax weeyaan hadiis qaybtani waxay diidantahay waxa loo yaqaan al-hiyal fi isqaat al-huquq inu ruuxu u xeeladeesto oo dadku u xeeladeystaan in ay ridaan xuquuq oo meesha ka saaraan say ku iman kartaa way midalan mid horo oo awala yajma'u bayna mutafarriqin wala yajma'u bayna mutafarriqin mid kala tagsan ari kala jooga ama xoolo kala jooga oo wax isugu jira jir oo xirada iyo daaqa iyo muxuu ahaayay ee darka iyo kulli kala marsan
ayaa xilligii zakadu markii soo dhawaada la isku daraya. Isku darka marka waxaa lagaga cararaya sakadii waajibi lahayd baa qaar ka mid ah lagu baajinaya ama la iskaga ridaya. Midal waxaa u noqon kara laba nin baa mid wuxuu leeyahay 4 neef oo ari ah, midna wuxuu leeyahay 4 neef oo ari ah. Say banaanka uu kala daajisanahayeen oo ugu kala marnaayeen markii xilligii sakadu soo dhawaatay ayay isku dareen, isku xiray ka dhigeen, isku raacibay ka dhigeen, isku wadaan bay ka dhigeen, isku muxuu ahaay kulli way isku dareen. Tayib ma yaqay isku noqdeen markii sideed maxaa ka waajibay hal neef, haday kala joogi lahayeen laba ka waajib laha, mid bay baajinayaan markaa Soomaa. Yaani waxa weeye waa taxayul wa xeeladays, waxa jidka loo marayaa calaashani in yaani la rido xuquuqdi masaakiinta. Marka la yujma'u bayna mutafarriqin taswa mithal tasaw noqon karto, wala yufarraqu bayna mujtami'in wa aksa daliko, arigiyo isku jira xoolihiyo isku jiray baa la kala marayaa markay zakada soo dhawaato. Ayadana khashiyata sadaqati wa halu samaynaya sakada laga cararay. Tayib kaba suqat laba nin oo iyagana mid walba midalan wuxuu lahaa labatankaasi waa midalka shaaficiyada, wa midalka shaaficiyada oo waxa jirta masala malikiyada iyo shaaficiyadu isku khilaafsan yihiin oo ah xoolaha hadii iyadoo mid walba goonidiisa ayna zakka ugu waajibin hadii isku darka la isku daray zakka kaga waajibayso. Midalan nin 20 ari u leeyahay, minna 20 ari u leeyahay, Soomaa 20 ari ah iyo 20 ari u leeyahay, hadday isku daraan mid walba goonidiisa wax zakka uguma waajibin oo nisaabkiiba ma gaarin. Hadday isku daraan oo 4 isku gaaraana nisaabkii zakada waa gaadhay. Halka marka waxaa ku kala tagaya aimada oo Imaam Shaafici wuxuu leeyahay maadaama isku darku uu gaarsiiyay haddi zakadu kaga waajibaysay, labada nin zaka ku waajibaysay neef ha bixiyeen. Sheekhiisi Imaam Malikna wuxuu leeyahay war xoolaha asalkoodii nin walba goonidiisa haddayna zaka ugu waajibin, isku dar ay isku dareen zaka ku waajibimayso. Maxaa yeelay kana waa faqiir, kana waa faqiir, zakana gani bay ku waajibtaa. Ra'yiga Malik baana xoog badan, ra'yiga Malik baa xoog badan marka loo noqdo adiladan loo noqdo macna. Sidaas daraadeed midalkaasi inoo socon maayo. Ee midal waxaa noqon karaya laba nin oo mid walba uu leeyahay 100 iyo 20, 100 iyo 100 ari ah, kaba soo qaad 100 iyo 100 ari ah, way isku jiraan. Meeqa neef baa ku waajibis? Ha? Abada ma xisaabti dib ugu noqdo 200 iyo 200 neef meeqa ku waajibis? 3 baa ku waajibis. Tayib warinoo kala mar bay dhahan marka arigay isagoo isku jira hadii laga sakeyn lahaa ilaa sanadkii uu isugu jiray 3 neef baa ku waajib lahayd, oo nin walba neef iyo half baa laga rabi lahaa. Soomaa markay sakeydii soo dhawaatay buu dhinoo kala mar 100 iyo 100 ka xayso anna 100 iyo 100 ii kaxee, maxaa ku waajibay marka? Laba ku waajibay, kana neef baa ku waajibi, kana neef baa ku waajibi, neefkii kale dhaxda ka saareen. Maxay saa u yeeleen? Sababtay u mareen wax weeyaan kala saarida keenaysa. Marka mithalkaasa sax noqon karaya wala yufarraqu bayna mujtami'in khashyata sadaq, ama mithalka kalaytayn hada sheegayna wasaga waa khilaafi oo musallama. Tayib wama kana wixii ahaday min khaliitayni, ma kana wixii ahaday min khaliitayni, kuwa isku jira xaqooda ka ahaday, yaani sakada ka go'day xoolaha isku jira, fa innahuma iyagu yataraajacaani way isu noqonayaan, baynahumaa dhexdooda bisawiyati si siman bay isugu noqonayaan. Yacnii xoolihii way isku jiraan, sakadii baa ka go'day, haddii neefka laga bixiyey ama xoolaha laga bixiyey labadoodu waxay u qaybsanayaan si siman.
bisawiyati waxa laga wada nisbo basanti ama nisbo ni walba xoolisu intay dhanaayeen ayuu bixinaya sidaas marka ki neefkiisa la bixiyay mooye ki kale wuxuu ugu noqonaya oo ka qaadanaya wixii qiimo ah saas macna midalan neefka arigu isku jira hal neef ba ku waajibay halka neef mid kood ba bixin markuu bixiyo ki kale ku noqonaya oo ka qaadanaya qiimihi isaga ku soo hagaagi laha wixii isaga ku soo hagaagi laha buu ka qaadanaya hadii arigiisu saddex meelood meel yahay neefka qiimihiisa saddex meelood meel buu ka qaadanaya hadii xoolihiisu ayin afar meelood meel qiimihiisu neefka baxay buu ka qaadanaya fa innahuma yataraajaani baynahuma bisawiyati saas laga wada si siman ma aha inay haaf haaf u kala qaybsanayaan sinnaanta waxa laga wada bimaana nisba iyo muxuu ahaay percentage ba loo qaybinaya xoolihi meesha yaalay wixii baxayna saas u qaybsanaya tayib wa idha kanat hadhi aha tasaimatu ar-rajul ninka xoolaha u foofay naqisatan mid ka yar min 40 shatan afartan neef oo arya haday ka nusqaasan tahay shatan neef arya wahidatan oo mid ah falaysa ma ahanin fiha dhaxeeda shay un waxba ma ahan illa an yashaa inu doonam wayna rabbaha ninka iskale inu doonam way yani ninka xool arigi u faafay haduu afartan neef oo arya hal neef ka yariye hal neef oo muxuu noqonaa marka 39 iyo wixii ka sii yar wax lagu leeyahay ma jiro inuu isagu sadaqaysanayo mooyee haduu isagu sadaqaysanayo way u furantahay way tayib halkaana waa arigi wa halkaana waa arigi khaliitayn kaasi labada wax isku darsaday aan soo sheegney laba faham bay ka qaban fuqahaadu oo khaliitayn waxa la yiraahdaa bay leeyahay Abu Hanifa u leeyahay xoolo isku jira oo la isku leeyahay laakiinna uusan ka kale xoolihiisa ka aqoonin warariga boqolka waynu isku leenahay laakiin adiguna hebel iyo hebel iyo hebel baad goon u leedahay anna hebel iyo hebel baan goon u leeyahay ma jirto waan isku leenahay way isku dhex jiraan shirka la yiraahdaa shirkadaas oo Abu Hanifa u yaqaan khaliitayn jumhuurtu simacna ka gidisan bay u yaqaanaan oo khiltada waxa la yiraahdaa bay leeyihiin oy u yaqaanaan taasina waa gali kartaa waxa kale oo gali kara arigi waa xoolihi waa kala maran yihiin waa la kala yaqaanaa adigu xoolahaaga waa taqaanaa isaguna xoolihiisa way yaqaanaa way isku jiraan laakiin oo waxa ka dhaxeeya foofka ka dhaxeeya xirada ka dhaxeysa darka ka dhaxeeya neefka qoodhe muxuu ahaay ba ka dhaxeeya intaas haday ka dhaxeeyso khilta la yiraahdaa bay leeyihiin shaaf marka Abu Hanifa waa ka khaasan yahay macnaha ay jumhuurtu wataan tayib wa fi riqati laagti fi dad ah dhaxdeeda waxa ahaday rubucul ushri dhaxdeeda ayaa ahaatay bimaana riqada waxa la yiraahdaa waxa la yiraahdo fi dadada ilaan laba lacagood bay ahaayeenoo dahabka oo laagta dinaarka la yiraahdo laga sameen jiray iyo fiddada oo laga sameen jiray lacagta la yiraahdo dirhamka loo yaqaan riqada marka waxa la yiraahdaa waa fiddada ama lacag ahaan ha loo hagaajiyo ama ceyriin aan wali la hagaajin ha ahaato oo sideedii loo soo muxuu ahaay loo soo saaray ha ahaato taas ay riqada la yiraahdo wa fi riqati fiddadi dhexdeeda waxa ahaatay rubucul ushri waxa laga qaadaya ku waajibaya rubucul ushri ushurka waxa la yiraahdaa 10 meelood loo qaybiyo meel kamid haddana rubuc wuxuu noqonayaa intii soo baxday oo haddana 4 aad u sii qaybiso saas la yiraahdo ushur bimaana shaygi 10 u qaybisay qaybtii baa ushur la yiraahdo midalan 200 marka 10 u qaybisay meeqay noqonay 200 10 u qaybi meeqay 20 waxa la yiraahdo marka 20 wa ushurul 200 labaatanku waa ushurka 200 Soomaa tayib boqolkana marka aad u qaybiso 10 muxuu noqonayaa waa 10 marka 10 waa ushurul 200 tayib ushurki markuu ku soo baxo bad hadana 4 u sii qaybine 200 ushurkeedu soo 20 ma ahayn 20 ki hadana 4 u sii qaybi
waxa soo baxay shan tu marka waa rubu ushri al 200 boqolkuna wuxuu noqonayaa rubu ushirkiisu labiye bad buu noqonayaa saasi macna labiye bad ayuu noqonay marka rubu ushri sideeda loo fasir hadii la saasi noqonay waxa ka baxaya marka lacagaha dahabka iyo fiddada iyo lacagaha hadda la isticmaalo dhan halkaas ay mari doonaa waa u tagi doonaa waxa ka baxaya oo ka waajibaya rubu ushri waa waxa hadda la dhigi karo boqolkiiba labiye bad baa la dhigi kara haddaad inta ka fududaysatana waxaad samayn kartaa ayada dhanba ayadoo isku jirtaad afartan u qaybini bal afartan u qaybi 200 meeqa waa 200 afartan u qaybi meeqa waa un shanti boqolka markaad afartan u qaybisa meeqa waa 200 bad haddaad warka dheer ka soo gaabsatood afartan u qaybiso rubuc ushirkiin baa ku soo bixi marka waa tariiqo mukhtasar oo dadka oo reer magaalka fahmi dadka muxuu ahaay ka fudud macnaa rubuc ushirigaaso afartan oo dhag ku si waxa ku soo baxaya yaani qiimihi ka waajibi marka halka waxa maray lacagaha oo dhan waana u tagi doonaa baab gooni uu sameyn doona dahabka iyo fidada fa idha lam yakun hadusan an al maalu xooluhu hadaysan ahaanin wa fidada illa 90 wa 100 boqol iyo 90 dirhamin oo dirham iyo wax kale hadaysan ahayn boqol iyo 90 dirham iyo wax kale ma baahaba ma wax siyaada amal wa inta falaysa ma ahaanin fiha dhaxeeda shay un shay ma ahaan illa an yashaa inu doono mooyana rabbaha ninka iskale inu doono mooy wax sadasa ko ku waajibaysa ma jirto illa inu ruuxa iskale doono mooy meesha waxa uu tilmaamaya nisaabka ay fidada zakadu kaga waajibto waa 200 oo dirham wixii 200 oo dirham ka yar saka kuma waajibto 200 oo dirham iyo wixii ka badan ayaa fidada zakadu kaga waajibta oo nisaabka ah tayib 200 oo dirham wixii ka yar marka saka lagu male wixii gaara ama ka badanna saka lagu leey maxaa ka baxaya rubuc ushri baa ka baxaya tayib tafasiisha inta ka badan oo 200 oo dirham hadda ilaan dirham hadda lama yaqaan maqayista casriga marka loo bedelo oo gram iyo kilo iyo gram iyo loo bedelo 200 ee dirham meeqa gram bay noqonaysaa dhahab kaliftiisa inuu iman doona nisaabka zakadu kaga waajibto iyo isaga laftiisa inaan u bedelo gramka hadda la yaqaan baab gooni iyo inoo soo socdo oo dhahabki iyo fidada uu baabayn doono yaan kaga hadli doonaa insha Allah ta'ala laakiin hadda inta aanu kaga gaabsanay kaga gudbayna 10 meelood buu qayb qayb ugu keenay Imaam Bukhari alayhi rahmatullah waruuha wariye kadalika xadiiska ad-Daraqutni baa wariye kadalika sidaas uu ku wariye walahu waxa usugnaaday waa Daraqutni walahu Daraqutni waxa usugnaaday fihi fil hadith fi riwayatin riwayana ugu sugnaaday fi sadaqatil ibli geela sakadis fa idha balagad haday gaadho 21 wa 100 120 iyo kaw haday gaadho geeli fa fi kulli 40 afartan kasta dhixdiisa waxa ahaday bintu labun wa fi kulli 50 hiqatun bahat qala Daraqutni wuxuu yiri hada kan isnadu wa sahihun aw sahiha wa ruwatuhu ruwadisuna kulluhum dhamanta thiqatun wa raglu kalsoon raga warinayna wa raglu kalsoon inta ah fa idha balagad 21 wa 100 hadiski hore muxuu yiri fa idha zadat ala 20 wa 100 wasumid marka haday 120 ka siyaado hadiski hore nayir lafdigana wuxuu ina yiri haday gaadho 120 iyo kow isku meel bay imaanaysa marka tayib وعن الزهري وحال قولي عن سالم عن أبيه قال وحوري كان وحوها رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك وحوها قد كتب ميد قري الصدقة الزكذا وو قري ولم يخرجها مؤوسا صوصار النبي إلى عماله ركز كذا صو أروري شقالها سكذا ضدك كالصو قاد مؤوسا النبي أصوصار حتى توفي إلى الأفسد النبي وو قري لكن لو مقيب أن ضدك سكذا صو أروري طيب قال وحوري فأخرجها وحا صوصاري أبو بكر بصوصاري من بعد نبي قداش فعمل بها مركزوك عمل فلي حتى توفي إلى الأوصدي قال وحوري ثم كدبنا أخرجها وحا صوصاري عمر عمر من بعده قداش فعمل بها وكو عمل فلي حتى توفي إلى الأوصدي قال وحوري فلقد هلك أورد انتي عمر عمر يوم هلك ما ننتي أورد انتي والحال إن ذلك أرنكننا
lama qaruun uu yahay mid lagu lamaaniyay bi wasiyatihi Umar dardaarankiisa, yaani qoraalkaas nabiga ay ka dhaxleen saa u qoran maalintii Umar uu dhimanay dardaarankiisi buu ku lamaanaa. Tayib, halaka bimaana uu dhintay wa oo ruuxa muslimka waa loo isticmaali karaa uu halak, uu halaagsamay. Kelimatu halaka bimaana maata waa laga cabira, gaaladana khaas kuma aha ee dadka saalixiinta, xataa anbiyaada la dhigi karaa halaka bimaana maanta. Nabiyullaahi wuxuu ahaa Yusuf Soomaahi fi suurati Ghafir, walaqad jaa'akum yusufu min qablu bil bayyinati hatta idha halaka qultum lan yab'ath Allahu min ba'dihi rasula hatta idha halaka, marku dhintay wa marka yaani halakadaasi hada hada isticmaash waab lagu leeyahay Soomaa, marka kelima caadiya dhimasho loo isticmaalo. Tayib, inta badan kutubta waxa aad aad ugu arkaysan kutubta miiraadka iyo dhaxalka ya aad u isticmaash halaka halikun wa taraka kada wa kada. Tayib, fakaana qala wuxuu ri fakaana waxa aha fiha wasiyada iyo dardaaranka waxa dhexdiisa aha, fakaana fiha waxa aha fil ibil geela dhexdiisa fi khamsin shan dhexdeed shaatun ba ahat, fakaana fiha fil wasiyati fil ibil geela dhexdiisa fi khamsin shan ti dhexdooda waxa ahaatay shaatun naf ariya hatta tantahi ila ay gaadho ila 24 ila 4 waxaan u jeedaa 24 geelu ka gaadho ariga umba laga bixinay, in ari waxaan ahayn aan laga bixin karin ila 25 ka gaadho ari bas in laga bixinayo maaliki ahmed ba qaba, oo hatta ninki 24 ka geela laha ama 15 ka laha duu neef geela rabo inuu ka bixiyo lama ogole ari ha ka bixiyay qaban. Tayib, shafi'i iyo jumhuurta qaba haduu geel bixiyo waa ku filanta tujzi weeli. طيب فاذا بلغت هدي غادو غيري الى 25 ففيها دخدده وها اهت بنت مخاض الى 35 الى شن يسدن لغا غادو فان لم يكن هدوسن هان بنت مخاض فابن لبون وقال ان سنه كسدحت كجري فاذا زادت هدي زياده على 35 شن يسدن هدي كزياده ففيها دخدده وها اهت بنت لبون قال ان سدن سنه كسدحت كجرتي الى 45 الى 40 شن لغا غادو فإذا زادت هذه الزيادة واحدة هل نف هذه الزيادة وينقطه أفرتن يليح فإذا زادت هذه الزيادة واحدة هل نف ففيها دحيدة واحدة حقة قال انت سنة تصدحات كوشرتي إلى 60 إلى لحدة نف لغاكار فإذا زادت هذه الزيادة ولحدة يكون نقطه ففيها دحيدة واحدة جدعة قال انت سنة كشنات كوشرتي إلى 75 إلى تضبات يشن نف لغاكار فإذا زادت هذه الزيادة وتضباتن يليح أي قادو ففيها وحا أهات ابنتا لبون لبقى الموضو سند كي صدحات كتيرة إلى 90 إلى 90 نيف لغا قادو فإذا زادت هذه الزيادة وصغاشن يكو أي قادو ففيها وحا أهات دحدة حق وحا دحدة هذو كوة كبية حق تاني لبقى الموضو سند كي أفراد كتيرة إلى 20 و100 إلى بقول إيا لباتن لغا قادو فإذا كثرت الإبل وقيل وهدي بضطو بقول يلباتن كبضطو ففي كل 50 كنتن كستدحدي سوحا هاتي حقة وفي كل 40 ابنة لبون باهت انت وين صومر نهت صومر حديثك حالي وانفافا انت يدكو صومر تيب اقول لابن من وفي الغنم أريق دحدي سوحا هاتي من 40 شات أفرت النيف وأريا يعني وحا دحدي سأشات النيف أريا إلى 20 و100 إلى بقول يلباتن أريق وقارو فإذا زادت هذه الزيادة شاتن هل نف هذه الزيادة وينقطو بقول يلواتن يكو ففيها وحا هاتي شاتين لو نف أري إلى 200 إلى لو بقول يقار فإذا زادت هذه لو بقول كسياد وينقطو لو بقول يكو يوحي كبدا ففيها دحيدة وحا هاتي 300 صدح نف أري إلى 300 إلى صدح بقول يقار فإذا زادت هذه الزيادة بعد مركا كدي ويصدح بقول كسياد فليس ما أهان فيها دحدي ذا سيادة دوي شيء محمى أهان حتى تبلغ إلى أي قاردو 400 أفر بغل إلى أي قاردو بمعنى الصدح بغل وحي كسياسة دحدي كتيرة وحبال لغا سو قادمة إلى أفر بغل أي قاردو فإذا كثرت الغنم أرغو هدوبته وأفر تبغل يوحي سياسة أفر بغل يوحي كسياسة أقاردو ففي كل 100 بغل كستدحدي سوحى أهاتي شات النيف أريه بغل كيف النيف كبضي حمركا
وكذلك sida soo kale xaalu lamid ila yufarraqu lama kala maro oo lama kala saaro bayna mujtami'in mid isku jira hansoo midalna soma wala yujma'u lama kala laysuma keeno layskuma soo daro bayna muftariqin mid kala tagsan oo kala maran makhafat as-sadaqati zakkak cabsideeda darted cabsi zako ama yarayn ama meesho wax ka saaraysan darted tayib wama kana wahi ahada min khaliitayn kuwa wax isku darsaday fa imma fahuma labadoodu yataraajaani way isku noqonayaan bisawiyati si siman bay isugu noqonayaan la tuqadu lama qaado harimatun mid duqawdo daa wala dhaatu aybin mid aib saahibana lama qaado min al-ghanami ariga kamida ama min al-ghanami lama qaado rawaha wari ahmad wa abu daawud wa tirmidhi wa qala wuxuu hadithun hasan وفي هذا الخبر حديث كان وحاكو سغن من روايه الزهري عن سالم بن بكور انه مرسلا اسغو او ان لا شيغين صحابيه سومجيد يعني الروايه هوره اما طريقه هوره ومسند هو الزهري عن سالم عن ابيه سالم بن عبد الله بن عمر عن سالم عن ابيه ابن عمر عن رسول الله مركو مسند سوما طريقا كلا ومرسل او صحابيه لما شيغين عن سالم او تابعي اه بالرسولك كوريني وانا مرسلك متك لو يقال طيب وفي هذا الخبر وحاكسوا من رواية الزهري عن سالم بكوريني سالم بن عبد الله بن عمر مرسلا حاله يهي مد ان صحابي قال الشيخين وحيري فإذا كانت هذي اهات اري قيلي واي 21 و100 بقولي لباتني يكو ففيها نحن اذا وحا اهاتي 3 بنات لبون صدح قال الموت oo ku jira sanadkii 3aad hatta tabluga ila ay gaadho 29 و100 ila boqol iyo 29 ay ka gaadho tayib faida kanad haday ahato faida goorti kanad ay ahato 30 و100 boqol iyo 100 markay noqoto fa fiha waxa ahaday dhexdeeda binta labunin laba qalmood oo sanadkii 3aad ku jira wa hiqatun iyo qalin sanadkii 4aad ku jirta صوت محيتاي وان سو شيغنا سوما لان هل كنتن يو يلاو افرتناد واه ساسي كو يمانيس طيب حتى طيب حتى تبلغ الى اي غادو 39 و100 الى اي غادو يعني بقول يو 90 الى اي غادو انت ام با كبخايس فاذا كانت هدي اهاتو 40 و100 بقول يا افرتن هدي نقطه ففيها دخيده وحا هاتي حقتان laba qalmood oo sanadkii 4aad ku jira wa bintu labunin ya qalid sanadkii 3aad ku jirta sababtana wa laba kontonaad ya hal 4 tayib hatta tabluga ila ay gaado 49 و100 boqol af iyo 49 ila ay gaado sida inta un bay noqonaysa ma siyaadeyso fa idha balagad haday gaado geeli 50 و100 boqol iyo konton haday gaado fa fiha dhaxeeda waxa ahaday 3 حقاق صدح قال موت او سنه كي افراد كجرا صوبتنا وصدح كنتونات طيب حتى تبلغ الى اي غادو 59 و100 وقل كنتون يا 9 الى اي غادو sida umbay ahaanaysa wax isbedelay ma jiro fa idha kanad haday ahato 60 و100 وقل يا 6 haday noqoto fa fiha dhaxeeda waxa ahay 4 banati labunin afar qal mood oo sanadkii 3aad ku jira hatta تبلغ الى اي غادو 69 و100 وقل يا 69 الى اي غادو افرتاسنا waxay ku iimaaneysa bimaana afar afartanaad waa tayib soma فإذا كانت هدي أهاتو مركز 70 و100 بقل إيو تضباطن هدي قادو ففيها دحيد وحا هدي 3 بنات لبون صدح قال موضو صند كي صدحات كتير وحقة إيو ميت صند كي أفراد كتير ومركز إيو هل كنتناد إيو صدح أفرتناد طيب حتى تبلغ إلى أي قادو 79 و100 بقل تضباطن يساقال فإذا بلغت هدي قادو 80 و100 بقل إيو سيديتن ففيها دحيد وحا هدي حقة تاني laba sanadkii 4aad ku jira wabnata labunin iyo laba sanadkii 3aad ku jira limada laba kontonaad iyo laba afartanaad way marka hatta tabluga ila ay gaado 89 و100 boqol iyo 89 fa idha kanad haday ahato 90 و100 boqol iyo 90 markay gaado fa fiya dhaxeeda waxa ay 3 xiqaqin sadax sadan san qalmood oo sanadkii 4aad ku jirta wabnata labun hatta tabluga ila ay gaado 99 و100 taasina waa 3 kontonaad iyo hal afartanaad bay noqon marka
فإذا كانت هضيئها مئتين لو بقل ففيها أربع حقاق أفر سنة كي أفراد كتيرة لأنه أفر كنتونات صوما أو أما سي خمس بنات لبون أما شن قال موت أو سنة كي صدحات كتيرة عمر كم حين نقوله لبضا بقل لبصيب وضو لي كرتا إن أتكلكتو أفر كنتونات نواد هيلي كرتا إن أتكلكتو شن أفر تنات نواد هيلي كرتا لبضا بخير وكفرين طيب لبضا ينقون كران أي السنين دأدس أما سندها ستيكا أو وجد للهلبة أخذ دوا لقادي واتنضم الله بقول مركي قادو دأدا يرحدي لهلنا والقادي دأدا وين هدي لهلنا والقادي اسكم دوا معنا طيب رواه حوري حديث كاسي مرسل كأبو داود باوري وصحيح وصحيح لأنه قاعدة دي بابكين يسو الحديث تي هوري قاعدة دي بحيانو لتفسيري أموه صوما لأن مركي بقول يلا باتن لسو قاري حديث دي ورمعين دين ففي كل خمسين حقة وفي كل أربعين بنت لبون صلى الله عليه وسلم تي أون تفسيري ويا حديث كان مرسلك مركا وسوين هاي معنوه معنى الصحيح هو. نعم وعن معاذ بن جبل رضي الله تعالى عنه قال وحوري بعثني وحى إدري رسول الله صلى الله عليه وسلم رسولك أيا إدري إلى اليمن يمن بو إدري وأمرني وحونا أمري أن أخذ إن أنقاذ من كل ثلاثين صدن كاستحق سإن أنقاذ ومن البقر لؤذ كمذا طبيعا إن أنقاذ يعني ويل سنة جروع سنة كورة أو طبيعة أما ويل ومن كل أربعين أفرتا كاستن حق سإن أنقاذ مسنة سنة كي لباد ميت كجرتا مسنة إذن وحويان وقالين سنة كي لباد كجرتا سنة باودة ماذا سنة كي لباد كجرتا ومن كل حال من ميت كستو قان قاري سيدة أبو داود يغير كي المحتلم واحد ميت كستو قان قاري وقال هذا كم إذن دينارا إن أنقاذ أيو أمري أو أما سعيد له أما وحور لكما معافرة أو مريئة معافرة ومريو يمن لغو سمين شري وقبيل مقعالها لون نسبين شري ومريع عانا يحايا أما دينار كا وحور لكما وقيمه سو كلاله ومريئة إن أنقاذ طيب رواه حوري الخمسة شنتي باوريس وليس ما أهانين بود لابن ماجه ابن ماجه وما أهانين فيه حديث كدحديس حكم الحالم قيب تنضمب ومن كل حالم حكم كذا ابن ماجه مورنين انتهر ورين ساسو كوضا حديث كاسي وحا صحيحية وحديث سوغان وحا صحيحية ابن حبان حاكم ذهبي باكوها فقه الشيخ الباني سيدوك ليت وحا صحيحين يا المام طارقوطني ابن جاروت وحا تحسيننا يا الإمام الترمذي والسوغان يا حديث كاسي وانا حديث كأصل كوا الله ذا هي الزكاة ذا طيب يعني قياس الزكاة كواجب سي النصاب كان الله ذا النصاب كالزكاة كواجب تاي ووحي كير أين الزكاة كواجبين وصد النف صد وحي كير الزكاة لكم عليه مركي صد قاعدو أي مقدار كي النصاب كي الزكاة قاعدو طيب وحاكب حيا محو أهايي أما ويل سند كي ووري كجرت أما ويل يعني ميت ندي اللبقة أو سند كي إستغانا ووري كجرت تبيع أو تبيعة سأس معنا تبيع أو تبيعة كاسا كبحية هدي أي صدنت هدي أفرتن قادو وحا كبحية أيضنا قالن shirta sanadkii labaad ku jirta oo sanad u dhamaaday waxay ku kala gelsan yihiin musinadu sanad bay dhamaysatay kii labaad nagu ku jirta laakiin tabi'a iyo tabi'adu wa weysha iyo weylka hooyadii daba socdo sanadkii u horeeyay buu ku jiraaba sanad uma dhamaanin wali markaas tabi'a la yiraahdo ama tabi'a tayib marka 30 kana kaasa laga qaadi 40 kana kaasa laga qaadi sidaas lagu wadaa qiyaasta wixii aan sida ahayn iyadu intaaba hadaad fahanto qaacidadu waa intaaba afartan kiina musinna ka qaad
صدن كينا طبيع او طبيعه كقاد وبالله توفيق اون قيب يناديك صدن يو واحد او كلا دغتا افرت ما كو قيب سميسا وحي ان قيب اقبلينينا وحبا كسو قادين سومينا دين افرتن كنتن هدي غاد حالغا بخينا ها كنتكم حالغا بخين حل مسينا ام با لغا بخينيا لان افرتن كيم بكا غدودا صدن مقيب مقيب سنت haddii lixdan gaadhana laba tabiic ma marka ka baxay ha laba sodonaad bay noqon soma laba tabiic ka dhig marka haddii toddobaadan gaadhana musino iyo tabiic maxay la afartan iyo sodon haddii sideetan gaadhana laba musino looda ugu fudud marka looda ugu fudud baqashadeeduna waa iska yareeyda caalamul arab waqtigi waxyigu degay maashi wahyu ku dagay iyo looda dhaqashadeedu aad bay isaga yareen saas taradeed baan nusuusta sida geela iyo arigu ugu badan yahay loodu uguma badna loodu uguma badna nusuusta ku soo arortay aad uguma badna caana ayada marka loodana sidaas aa loola dhaqmayaan kadib xadiidku wuxuu daba dhigay wa min kulli halimin dinaran qaybtan dama waxay ku saabsan tahay gaaladii dawladda islaamka hoos joogtay oo heshiiska lagu la jiray inay ku hoos noolaadaan dawladda muslimka sanadkiiba xoolo bixiyaan marka ninka qaangaarka ee gaalada kamida waxaa laga qaadayaa sanadkiiba hal dinar saasu nabigu ku yiri ninka la yiraahdo Mu'ad hal dinar waa waxa uu dhigma taqriiban waa dahab waa waxa uu dhigma 4 gram iyo bar dahab 4 gram iyo rubuc barma iyo rubuc dahab waa u tagi doona insha Allah taala hadii dinar kaasi uu san haynina dinarka wax u dhigma oo dhar ka soo qaad ah dhar ka soo qaad oo midalan hal dinar suuqa marka la fiiriyo dhar muxuu ka goyn kara intaas uu ka goyn kara intaas oo mitir intaas oo feet intii uu ka goyn karo ka soo qaad oo dhar ah marka ama dinar ka soo qaad ama dhar ka soo qaad sida su nabigu amray buu salaatu rabbi wasalaamu alayhi hadii kaasi macnaa su faydini ujeedada hada laga leeyahay waqibta hore waa ee looda ku saabsan wa yahi ibn al-hakam anna mu'adan radiyallahu ta'ala anhu qala wuxuu yiri ba'athani waxa idiray rasuulullaahi sallallahu alayhi wasallam rasuulka idiray usaddiqu anigu sadaqada ka soo ururinaya ahla al-yaman ar-ray yamaneed anoo sakada ka soo qaadaya fa amarani wuxuu nabigu amray an aakhuda inaan qaado min al-baqari looda xageeda min kulli 30 صدن كيبا صدن كي نافا إنان كاقادو طبيعا ويل هو يدير لصعوتو سند كود حجرت ومن كل 40 إنان كاقادو مسنة ميت سند كي لابات كجرت قال إن سند كي لابات كجرت فعرضوا علي وحي إيسو بندقين ريا منت أن أخذ إنان قادو ما بين 40 و 50 كنتن كي أفرتن كي إنت أرد حيث إنان وح قادو yaani afartan waa loo sheegay Soomaa afartan uu ii sheegay Nabigu sallallahu alayhi wasallam ee sodonna uu ii sheegay laakiin markay afartan dhaafto iyo konton inta u dhaxaysay waxay yiraahdeen iyada lafteeda waa xoolo waana siyaade iyadana wax qaad saaso ka wada wama bayna 60 wa 70 lixdan kiyo toddobaatan ka inta u dhaxaysana ina wax qaaday amreen tayib ay isoo bandhigan waa wama bayna 80 wa 90 sagaashanka iyo sideetanka inta u dhaxaysana inaan wax ka qaado. Tayib, saasay soo jeediyeen buuri oo ku taliyeen. Fa'aradtu faqadimtu wan soo galay buuri Nabiga aanu imi sallallahu alayhi wasallam, faqadimtu wan soo galay oo arintii baan ka imid. Fa'akhbartu Nabiga Nabiga aanu waramay sallallahu alayhi wasallam warkii ay soo jeediyeen baan u sheegay. Fa'amarani wuxuu i amray alla aakhudha inaan qaadin fiima bayna dhalika inta waxa u dhaxeeya inaan wax ka qaadin. Saasay macna. طيب وزعم وحونا الشيخين النبي صلى الله عليه وسلم أن الأوقاص ها يعني كوا دحدة كتشراي لا فريضة وحواجب فيها دحدة إنو صنعها أوقاص توحى لهذا وجمع وقص أما جمع وقص وقص كان وحى لهذا ما بين الفرضين بالهذا عند الجمهور لبدا تري اسكو حكتا اسكدو كواجب اسو inta dhexda ku jirtay u dhaxaysa ayaa la yiraahdaa awqas la yiraahdaa ama waqas la yiraahdaa geela iyo ariga iyo kulli
iyo lo'daba yaani wax weeyaan midalan waxay nidi shan neef ba geel iskadu ka bilaabata ta ku xigta goormay waajibta neefka labaad ee ariga marku 10 gaarso ma 10 iyo 4 inta u dhaxeysa aw qas balda waxa laga soo qaadimaay 10 iyo 5 iyo 10 inta u dhaxeysana waxa laga soo qaadimaay wa hakeeda ariga afartan ya neefka ugu horeeyay ku waajiba soo ma neefka labaadna marku gaaro boqol iyo 20 iyo 1 inta u dhaxeysay waa awqaas waxba laga soo qaadimaay looda sidoo kale 30 iyo 40 inta u dhaxeysa 40 iyo 50 inta u dhaxeysa tirada labada tire ee mid dambe ay siyaadada keenayso inta u dhaxeysoo dhan wax ka soo qaadmal awqaasta taas la yiraahdaa inda jumhurna mas'aladu waa sida rawahu ahmad bawri hadithka waa hadith dhaif ah hadithku waa hadith dhaif ah dhowr ciladood buu qabaa cilada koobaad waxa weeye salama ibn usama inay leedahay ku jiro majhuul ah sheekhi sayyih ibn al-hakam isaguna waa majhuul inqitaa ba ku jiro yahya ibn al-hakam iyo muad wa xmaynan kala maqlin sida ibn hajar fi ta'jil al-manfa'a oo kula yahay sidaas daraadeed saddexda ciladood buu hadithku dhaif leeyahay ma suugna mark طيب وعن رجل النوى حلقه ورين لكن مساله او فائدينه او اه لبد مساله او فائدينه سكده لودنا حديث كهورا كتسيه مساله او قاسته انيسن وخبا لوغلا هينا احاديث كلان كفايديسن مركه و هو فائدينه حديث كلا كتسيه لكن سو ضعيف وعن رجل النوى حلقه ورين او يقال له ليراده سعر ليراده سعر نين ليراده وخا ليراده سعر ابن ديسم الكناني طيب yaani wax weeyaan saxaabi waa rakiisa kada soo ururin jirayna kamid waa ninka waxa laga warin an musaddiqi rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam rasuulka sadaqada sakadiisa ragii soo ururin jiray wuxuu ka warinaya ah saasoo idin qoray annahuma ayagu oo kuwa sakada soo ururin jiray qaala inay yiraahdeen nahana waxa naga reebay rasuulullahi sallallahu alayhi wasallam أن أخذ إن أنقاذنا ورسولك نقرب شافعا نف رمان والشافع وفصيره التي مدوي في بطنها على شيد وكتر ولدها المهدي نف كرمان أورك كسيد المها كائنا ضدك كقاذنا زكا أهان وقاذنا النبي ونقرب سيدا سورين يا طيب حديث كاسي سنة كيسو وضعيف waxaa ku jirin leeyahaydo Muslim ibn Shu'ba oo majhuul ah wa ala hada al asas bu Sheikh Albani ku dhaifi wa an Suwayd ibn Ghafala ama Suwayd ibn Ghafala radiyallahu ta'ala anhu qala wuxuu raatana waxa noo yimid musaddiq rasuulillahi sallallahu alayhi wasallam sadaqa ururiyihi nabiga ninki nabigu soo diray sadaqada sakadi sadaqada ururinay yaani inta loo soo diray baa noo yimid fa sami'tu wa an maqlibu yaqulu isagole inna fi ahdi ballankayga dhexdiisa waxa ahaad ballanka iyo dardaaranka aan wato ee la isoo dhiibay waxa kamida alla naakhudha ina nan qaadin min raadi labin labanin mid aan nuugaya ina nan wax ka qaadin raadi laban wa ilmaha yarka ah ee hooyadii naaskeeda nuugaya wa ama geel han noqdo ama ari han noqdo ama loo han noqdo كائنا ان وحبا كا قادين بو نبيغو امر طيب ولا نفرق ان انان كلا جين ولا نفرق والا نفرق ان انان كلا جينين بين مجتمع حول اسكو جيره ان انان كلا مارين ولا نجمع ان انان اسكو دارين بين مفترق ميد كلا بحثنا ان انان اسكو دارين او يعني خشيه الصدقه واتاه وحاوي من رجل نبا ويمد بناقه بو اولي يمد هل كوماء oo kurs weyn fa abaa wudida an yaakhudaha inu qaad hal aad u ayilano kurs ku ka baxsan aad u kurs dheer ayuu ninkeenay ka qaadimaay buud rawahuma waxa wariye labada xadiith ka horiye kanba ahmad wa abu daawud wa an-nasa'i bawri kadalika kan dam yataraqudni ya bayhaqina wa wariyan wa ana xadiith hasan ah sida umxu ahaay sheikh albani iyo sheikh shu'ayb al-arnawti ilayhin xadiith kan waa xadiith hasan usugan way kan damba wa waxaan dalishanayaa culimada qaar kamida oo qaba yaani xoolaha kuwooda yar yarkee naaska nuugaya naaska chaqaya ee wali aan hooyo ka guin
in aan saka lagu lahayn saas qoliyaha qaba ayaa dilishanaya waana madhabu taifa min ahli al-ilm qoliy kala ka soo horjeedo athar umar oo inoo soo socday dilishanaya laakin hadith kani qoliyaha waxa qaba daahirkiisa waxa ka muuqda ariga yar yarka ama xoolaha yar yarka wali yaani wax weeyaan naaska nuugayay ama kuwo waaweyn ha ku jireen oo ha ku xisaabsanaade ama keligood baha ahaadeen oo keligood adigu lahow oo say ku iman karto hada waxa wadhi karto inaad kuwo yar yar oo naaska nuugay aad iibsataba xoolahaagu ba inta noqdan wax yar yar u mooyo noqdan naaska nuugayba mid weyn ba malihidba inaad kuwa waaweyn leedahay laakiin kuwani ay raacsan yihiin way dhici kartaa xadiisku marka ma kala qaadin daahirkiisa waxa ka muuqata inaan yaani xoolaha yar yar ka naaska nuugay aan waxba lagu lahayn waasi u tagi doona mas'alad waan abdullahi ibn muawiyah al-ghadiri abdullahi ibn muawiyah waxa laga warin al-ghadiri min ghadirati qays reeq qays ghadiradeeda ka ahaday ghadiradu waa reer saasi macna reeq qays qabiilka qays leeyda qays ayay ka soo jeedaan oo ka dhashay marka min qadirati qays reeq qays qadiradoodi ka ahaday reerka ka soo jeeda qaal wuxuu rii qaal rasuulullaahi sallallaahu alayhi wasallam wuxuu rii thalathun sadh man fa'alahunna ruuhi samaya ta'ima wuxuu dhadhamiyay ta'mal iimaani iimaanka dhadhankiisu dhadhamiyay yaani macaanka iimaanku helay wa man abadallaaha ruuhi alla aabuda wahdahu kaliyi la shariika lahu wahna an la wadaajinin ibaadadiis wa annahu isagu la ilaaha mid xaq lagu caabudo inuu san jirin illa allahu alla mooyee sida ruuxi qira oo wa aata siya zakata maalihi xoolihiisa zakadiisana bixiya tayyibatan xaalay raalli ku tahay biha iyada nafsuhu naftiisu raalli ku tahay raafidatan xaalay taa mid ugu kaalmaynaysa calayhi korkiisa kullu caamin sanad kasta raafidatan calayhi waxaa laga wadaa zakada uu bixinayaa waxay ugu kaalmaynaysaa bixintii zakada ama naftiisa raalligaaba waxay ugu kaalmaynaysaa bixintii zakada raafidatan calayhi way u kaalmaynaysaa de markaad wixii ku qanacsan tahay oo raalli ka tahay oo sawaabkii ajirka aad ka helayso aad yaani waxa way hunguriyeynayso inaad bixiso marka way ku fudaane saasi maana caawin way marka wala yu'ti an sinayn inoo bixinaynin alharimata neefka duqoobay wala darinata iyo mida yaani wax weeyaan cadhada qabta addarina waxa la yiraahdaa waa midda aljarba waa midda cadhada hayso neefku haduu cadhaysan yahay wax weeyaan waa gooni baa la isaga saaraa xoolahana gooni baa looga saaraa marka hadii sakadi hadii laga soo raadiyeyba midii aad gooni isaga saartay aad tiraatan hal layga qaado wala darina midda cadhaysan aan bixineyn wala mariidata midda jiranna aan bixineyn wala sharata ha wala sharata kuwa yar yarka iy neefka sharlaha aan bixineen waxa la yiraahdaa shartka waxa la yiraahdaa wa sigarul mali wa shiraruhu xoolaha kiisa yar yarka ah waa la yiraahdaa waxa kale la yiraahdaa xoolaha qaybtiisa xunxun neef waxa jira haduu caana leeyahayna khariban oo dhib badan hadii gaadiid ahaan loo isticmaalo gaadiid ahaan ku xun hadii xoolaha la socoshadiisa la yiraahdana gooni u daaqo dhib badan midka kadeedkii rafaadka waa sharad la dhahay raasiisa wala sharada ka dhibka badan ee rafaadkaana iyo ku yarka aan bixinin alla iimati ee hadana maganta la iimada wax la yiraahdo waa neefka caanaha yar alla iima maganta ee caanaha yar aan taabixinin walakin min wasati amwalikum laakin xoolihiina kuwado dhaxdhaxaadka kuwa bixiyo kuwa xunxun ka unha aadine kuwa waaweyn kuwa wanaagsan ee fiican la idin ka qaadimaayo laakin min wasati amwalikum xoolihiina kuwa dhexda ku jira maxay ila fa inna allaha alla lam yasalkum idin ma waydiisanin khayrahu xoolaha kuwooda ugu fiican idin ma waydiisan walaa ya'murukum idin mana amrayo oo idin ma fasaxayo way bisharri xoolaha kuwooda ugu shar badan inaad bixisan kuwa ugu liitana aadina kuwa ugu fiican la idin ka qaadimaayo laakin kuwa dhexda ku jira kuwa iyada bixiyo way macna ruuxi sida yeelay iimaanka macaankiisu dhadhamiyay rawu abu daawud wari hadiiskaasi waa hadii sahih oo sugan sanadkiisa waxa jayid ka dhigay al-imam at-tabarani shaykhul bani rawu sahihinaya ujeeddaduna waxa weeye ruuxa sakada bixinaya xoolaha qaybtiisa liitana laga qaadimaayo kuwa aad u sareeyana iyadana laga qaadimaayo allahumma inuu isagu baxsado mooyee
sida ninki hadiiskii noo soo socdo tilmaami doono. هذا وبالله التوفيق، صلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى اله وصحبه وسلم.